عمر جيلو، فليتفضل المشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرت شرفتا علماء دينك أضياش دقنك وهريو ملاقبو ومودة علي وقاميها جالية دا بنادريقة أما قدوميها جالية دا بنادريقة هولان عيدروس معو وكيلة دا أما جالية دا كسعودة أما أرادة كسعودة لندن سويسرلان iyo wadamada kale marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay soo ajiibtay daacwada walaalaheen ee gogosha inoo dhigay reer Holland sharaf ay ino tahay anagana ina aqbalnay oo ku iimaanay salaanta kadib yimaad calinta farxad ay tahay anoo ku hadlaya jaaliyada Sooma ee Banaadiriya Sweden inaan ka soo qayb galno shirkan oo wada tashiga ah oo qiimaha weyn ugu fadhiya qoomiyada Banaadiriga sharaf weyn ay noo tahay anagoo dhan inaan ka soo qayb galno waxay dib u soo xusuusinaysaa anigu waxaan ku jiray wafdi shirkii London ee 2001 inay ka qayb galaan waxaan joognay Addis Ababa waxaana meesha inoogu dhacay qaraxii labada daarood ee Mareykanka taasoo noqotay nasiib darro ina annaga shirka ka baaqano waxa ka dambeeyay sidaan filayo shirki kale Holland inoo masuurta galin inaan ka soo qabno intaas gudahan joogay ila maxkamadihii 2006 waxaan ku sugnaa gudaha Soomaaliya laga bilaabo shirki carta oo aan isla joognay malaaqboowa mooda iyo waxyaabihi ka dhacay anoo dhalinyaro ah waa u soo taagnaa waxaan jeclaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba inaan ka agdhawaado weligayna waxaan dhihi jiray odayaashiinii lixdankii ilaa hadda abukaat raajis inaan hor istaagay allah yarxamu hotel shaamow dhexdiisa waxaan ku dhahay lixdankii kursigii Banaadir adigaa ku fadhiyey maantana weli Banaadir adigaa hortaagan goorma anaga aan noqonaynaa madaxdi berito la dhihi jiray goorma kursigan la wareegayna markuu wuxuu i weydiiyey hadal cajiiba adi intee joogtay ugu dhahay ana waxa eri gobolka ku soo dhashay magaalo bay dhawla dhaha ku dhashay xamar ma joogisaas ay erki weysay laakiin xaqeegaan leeyahay inaan hadlo u leeyahay xaq marka waa loo baahan yahay dadka inay damac galo oo wax raadiyaan dhalinyarada waana dhiirigelinaynaa siyaasi waa ahay oday dhaqameed waa ahay 92 up to now arimaha samafalka dawladda raabdada caalamka islaamka ayaa wakiil bay bokol iyo gado uga ahaa hay'adaha suuudiyanka la soo shaqeeyay jaaliyadeen Sweden alxamdulillah aad ribor yar hadda idinka siiyo aad u fiican tahay walaalkeen hadda la sheegay ee Iker nin qiimo weyn ugu fadhiyo ahaa jaaliyada Soomaalida guud ahaan gaar ahaan reer Sweden allah yarhamu raxmatan waasica waa nin tiir u ahaa Soomaalida oo dhan isla sheegtay waxa xigay oo imaa jiray ambassador maxamed cusmaan cumar allah yarhamu asaguna geeriyooday ambassadorkeeni oo talooyin badanna ka bixi jiray jaaliyada Soomaalida Sweden hadda iyo guud ahaan aniga hadal badan ma rabo khasaaro waxaa laga soo bilaabaa aqalka sare waxa ugu dambeeya gobolka Banaadir aqalka sare maamulka Koonfur Galbeed waa ninkii hor istaagan ahay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna maye gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed weydiiyay beelaha qaarkood inay 9 wasiir ku leeyihiin Koonfur Galbeed laakiin markii marka iyo baraw la isu geeyo dadkeenii degan ilaa daafeed ilaa aw dheegle iyo bariire maxay wasiiradu ay ugu yeelan waayeen markaan weydiiyey wasiir ku xogeen kaliya ugu leenahay arimahaas wuxuu ii sheegay in laga weydiinayo Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Xasan Sheekh Aadan ibn Habreedana way dhawan waa ku wada dhalanay laakiin qof diyaar u ah ma aha sida dadkii kale inta la hor fariistay wuxuu yiri dad iimaan laawayaal ah aan soo reynaa yiri dadkaas aan la deeqi karin marka Banaadir iimaan aan ku tuhmeynaayo haraal ahaadaan same sheet waxa saasoo kale noogu jawaabay maran Cabdiqaasin Muqdisho ugu tagnay aan dhahanay goolkii Banaadir ilaa baarlamaankii
إلى هير دقم وحي أنا سيدا النقض إلى دقم ذو ذا حمروين إلى هين تي قدام بيسا ورمحاد مع سنتهين أساقنا وحور دهاي إيمان الله ويالا وحسورينا رالي هذا هير بناد مركز تاب سيدا سا لدهاي غورت إيمان الله ويال إقنامات دونان وحان كبقاء ودن كوردن لقاد دونو تاسا مركز خسار وينك أصومالي أين أركيلا يهين ذاتك ولا عليها إن الصوماليات مركز دميرك وإن جبايا إن صوماليا عاصمة مقدشة ده حذيرة ذات أقوينها إن أنت استعجان أنا ثمان سنة هذا السويدن جوجا مالين مدرمين إن أنا مرتئ هاي وحاء آدي آد وحلاقة حشادة إن صومالي عاصمة دي سي جوجا إنه مرتكر نقضه تاسو حن سوجيدين إن ولا عليها إن هاي annagii asal ahaan ee gogosha ahayna banaadir hadaan anagaba ogolnahay in walaalaha Soomaaliyeed nala noolaadaan si nabada inay dadka kale ay soo istaagaan oo yiraahdaan xamar waa martiba lagu noqonaayo aad iyo aad ayaan arinta hadaan nahay qoomiyada banaadiriga ugu xunnahay aad iyo aad aan u cambaareynayna waxa kale international community-ga ee goob jooga ka ah meesha banaadir labada kursi aqalka sare lagu siiyay bay dhab muqdishana looga laabtay labadii warqadood baa lahaaya taasina waxa rajaynaynaa in warqadahaas u gaaraan safaaradaha iyo jihooyinka macniga ee ururada arimahaas ay qusayso hadii kalena aan sheegno wakiilada wadamada ka jooga Soomaaliya inay u heelinayaan dulmi ay dadkoodina sidaas anaga aan qoraaladeen aan ku gaarsiino tan next shirka walaalkeena waa soo dhaweynaynaa reer Switzerland laakiin waxa rajaynaynay inaan ka sugano walaalahan maadaama uu ka soo bixi doono shirka ilaahay idinkiis waxa rajaynayaa dadka walaalahan dhalinyarada ah mustaqbal mushriqa iftiimaya idin muuqda waxaana soo celiyay wax weeyaan jaaliyada banaadiriga ee Holland jazakumullahu khair waxaan rajaynaynaa 2013-14 sanadooda laga joogaa tobane afar sanadood kadib inay Holland soo nooleyso sharaf weyn ino tahay reer Holland sharaf guud ahaan aadi aad ayaa u mahadsantihiin wajazakumullahu khair wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.